kulanti waxaan wanaagsan idil hantinba meel kasto aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkeena qurbajoog oo idinkaga imaanaya magaalada Portland ee xarunta ganacsiga gobolka Maine ee dalka Mareykanka. Barnaamijkeena qurbajoog ayaa toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool iyo waliba horumarada ay ku tilaabsatay hadday ahaan lahayd dhaqan, dhaqaale iyo waliba arrimaha siyaasadda. Barnaamijka waxaa maanta marti iigu ah Cabdullaahi Axmed oo ka mid ah bahda waxbarashada. Waxaan ku xajinayaa deeqa dhalac oo laga soo doorto koonfurta magaalada Portland. Waa gabadhii ugu horreysay muslima afrikaana isla markaasna ka mid noqoto golaha deegaanka magaalada Portland. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti iigu ah Safiye Khaalid oo iyada laftigeedu u tartamaysa golaha deegaanka ee magaalada Lewiston. Qof kasta isaga taariikhdiisa ka warrami doona. Cabdullaahi. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Aad iyo aad u mahadsan tahay sida sharafta leh aad noogu timiday magaalo dheer. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijkan iyo TV-ga Soomaaliya SNTV. Waxaan halkan deganahay muddo ku dhow 20 sanadood. Waxaan ka imiday intaan halkan imaan oo aan qaxooti ku ahaa muddo dheer dalka Pakistan oo aan waxbarasho uga jiray, kadibna halkan qaxootinimo ku imiday sanadkii 2000. Haddii aan soo gaabiyo muddo dheer kadib, waxaan anigu hadda waxaan ahay maamul ku-xigeenka iskuulka ugu weyn magaalada Portland, Deering High School. Ka horna waxaan ahaa macalin ka dhiga sayniska iyo xisaabta. Waxbarashadeedina halkan aan ku dhammaystay. Intii horena waxaan ku soo qaatay dalka Pakistan, ka horna waxaan dhigan jiray dugsiga sare ee Sheikh Suufi ee magaalada Muqdisho. Marka intaasaan kusoo gaabinayaa, hadda halkan waxaan jaamacadda UMaine la yiraahdo Orono aan ka qaatay shahaadada doctoral degree-ga educational leadership ama maamulka iyo hogaaminta waxbarashada. Marka magaaladana waan degannahay, caruur iyo xaas ayaa halkan ii jooga. Aad baad u mahadsan tahay. Deeqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida ku nool dalkan gudihiisa ama dibadiisa, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay salaan wanaagsan. Waxaa magacayga la yidhahdaa Deeqo Dhalac. Waxaan deganahay dalkan Mareykanka ku dhawaad adigu ilaa iyo 27 sano. Waxaan kusoo barbaaray Soomaaliya Muqdisho, aan ku dhashay, aan kusoo barbaaray dugsiga hoose dhexe iyo ka sareba aan kusoo dhamaystay. Waxaan joogaa, waxaan deganahay magaalada South Portland ee hadda layga soo doortay muddo 15 sano ah. Waxaan deganaa magaaladaas muddo dheer, taasoo ii aqbashay inaan samaysto ama aan barto dad badan oo ah qolyo ka shaqeeya dowladda, ama hadday noqoto gobolka, ama ay noqoto senatorka, ama ay noqoto dowladda hoose. Marka waxaan marna iskumaan dayin sideedaba inaan maaragtay u cararo office ama politics ama siyaasad ahaan, sababtoo ah ismaan lahayn marnaba qof anigoo kale ama immigrant ah ama gabadh madow ama gabadh Soomaaliyeed ama maaragtay qof muslima inaan kumaan haweysan marnaba inaan noqdo politicska ama siyaasadda aan ka qayb galo. Laakiin waxaan iga xanaajiyey ama maaragtay xanuun igu beeray ninkan madaxweynaha dalka Mareykanka hadeerto mar uu yimid noogu yimid magaaladan Portland 2015, uuna ka hadlay sida ay Soomaalida meel walba ay joogaan, especially gaar ahaan maxaa la yidhaahdaa dalkan Mareykanka ay yihiin ama dad maaragtay argagixiso ah ama ay yihiin dad xun ama dad maaragtay ka shaqeysta welfare-ta ama waxyaalahaas dalka u jooga ayaan ahayn dad maaragtay horumar aan lahayn. Markii uu noqday madaxweynena, waxaa igu khasbatay inaan noqon maaragtay qof iska fadhiya oo aanan hadalka uun maaragtay sameeya, laakiinse aan wax action aanan ku darin. Markaa daas igu khasabtay inaan cararo maxaa la yidhaahdaa City Council. Way aad uma soo kusoo noqonayda Safiye Khaalid iyada laftigeedu waxay u cararaysaa ama u tartamaysaa golaha deegaanka magaalada Lewiston. Safiye, taariikhdaada. Hi, assalaamu calaykum. Magacayga Safiye la dhahaa, and I came into the United States when I was 7 years old. We came to Elizabeth, New Jersey, but we eventually settled in Lewiston, Maine.
But so since 2005, we've been here in the United States, and I've been through Lewiston Public Schools. I recently graduated University of Southern Maine, Jamada, and with a psychology degree. So in my city, Lewiston, where I live right now, there's a lot of need for representation, and not a lot of people's voices are being heard right now. And I want to run as a very young person, but mostly because there's a lot of issues going on in Lewiston that I want to address when I become city councilor in November of 2019. Sofiyo, dabcan wadaniyada Soomaalida ku kora qurbaha isla markaasna kamid ah dhallaan ku kora labada dhaqan dhexdooda. Waaye waxaan u soo noqonayaa Cabdullaahi. Cabdullaahi, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kaalinta waxbarashada gobolkan iyo Soomaalida. Waa mahadsan tahay su-aal fiican. Soomaalida halkan joogta, iskuullada waxaa dhigta arday ku dhow 7,000 oo arday ah, dugsiyada oo dhan waxaa ilaa iyo ku dhowaad 20 iskuul ku taala halkan, hoose dhexe iyo dugsiyo saraba oo ilaa 3 ah. Ardada dhigata waa sidaan sheegay, waa ku dhowaad 7,000 ilaa iyo oo in ku dhow 15% haddii aysan ka badnaynba waa arday Soomaaliyeed. Mararka qaar arday Soomaaliyeed markaan leeyahay, ardada qaarkood ayaa waxay ka yimaadeen xeryo qaxooti ama wadamo kale ay qaxooti ku ahaayeen, laakiin waalidkood wuxuu ahaa arday Soomaaliyeed. Qaarkood waxay haystaan dhalasho kale oo ama wadan kale ay ku dhasheen halkana yimaadeen. Marka waa 15, Soomaalidu aad bay u degan tahay waxbarashada dhanka diiniga. Dugsiyaha ka jira ilaa iyo ku dhowaad 4 masjid oo ciyaalku ay aadaan, 3 ka mid ah dugsiyada uu aadaan. Ardada sanad yacni ardada waxa uu meeshan guulo badan ay ka soo hoyeen. Jaamacadda halkan arday Soomaaliyo aada u fara badana dhigata oo ka yimida magaalada Lewiston, South Portland iyo Portland. Marka waxbarashada xaggeeda ardada Soomaalidu way dadaalaan. Run ahaantii wuu jiraa, gaabisna wuu jiraa. Waad qiyaasi kartaa waddankan dad qaxootinimo ku yimiday, struggle ama maxaa tiraahdaa tahadiyaad fara badan ay jiraan. Iyadoo sidaas tahay, haddana haddaad fiiriso way ka dhex muuqdaan ardada Soomaalida. Waxaad arkaysaa iskuullada, haddaad dugsiyada sare, madaxda iskuullada ama ardada madaxda ardada, badanaa waxaad ka helaysaa golaha ardada madaxda Soomaali, mararka qaarkood iyagaa madax ka ah. Marka ardada Soomaalida aaday u dadaalaan, dhibaatada ama taxadiyaadkana way jirtaa ah in ay yihiin dad qurba jooga, dad madow, dad muslim ah, soo galooti ah. Arintaasna way jirtaa iyadana. Waa gartay, waa kuu soo noqon doonaa Cabdullaahi. Waxaan rabaa inaan u gudbo Deeqo. Deeqo, waxaad jabisay score ah inaad tahay gabadhii ugu horreysa muslimnimada ah oo ka mid noqotay golaha deegaanka magaalada Portland. Waxaa kula tartamay nin magaaladan caanka ahaa oo waliba dhinaca dhaqaalaha ay magaalada caanka ahaa. Arintan sidee kugu suurto gashay? Waxay iigu suurto gashay mar waxaan la kulmay dad fara badan 17 sanaan deganaa Maine. Dadkaasoo isugu jira ama hadday noqdaan ganacsato ama hadday noqdaan dad maaragtay siyaasiyiin ah oo gobolada ama senatara ah ama hadday noqdaan dariskayga oo u badan maaragtay dad madow ama Soomaali ama dad kaloo maaragtay qaxootiyaal ama immigrant ah. So intii aan ku noolaa magaaladaas waxaan dhisayay aqoonta aan u lahaado dad badan oo maaragtay degan magaalada aan deganahay ama also magaalada kale ee Portland ee Nodo ama hadday noqoto Lewiston. So marka waxay ii ogolaatay inaan maaragtay aan barto dad fara badan oo maaragtay power position, male position, maaragtay power le taagan. Marka taasa waxaad moodaa inay ii aqbashay iyo meelo badan aan kasoo shaqeeyay. City of Portland baan usu shaqeyn jiray muddo dheer, non-profit organization ama NGOs sida qof walba uu yaqaano baan kasoo shaqeeyay. Dad badan oo maaragtay agensiyaal ama business lay
degan magaalooyinkan kala duwan ee state-kanna waan la soo shaqeeyay run ahaantii muddo dheer marka taasan u maleysaa inay ii ogolaatay inaan maaragtay ka helo maxaa la yiraahdaa codad ka badan ninkan ila tartamayay maadaama uu ku noolaa magaalada comfort Portland muddo dheer laakiin wax maaragtay relationship ama maaragtay aqoon uu u lahaa dad fara badan oo ku nool magaalada ma ayan jirin waxa weeye haddii aad adigu aad iskoobto oo tiraahdo dadkaygan uun baan ku ekaanayaa waxa weeye dad fara badan baad misgaraynaysaa ama aadan maaragtay awood u lahaan doonin inaad haddii ay noqoto inaad la sheekaysato ama aad weydiisato inay kuu vooteeyaan marka taas ayay ogolaatay run ahaantii inaan helo maaragtay vote ka badan tii uu isagu helay deeqa waxa tahay hooyo soomaaliyeed dabcan markii qofku uu politika ama tartamayo gari laba nin kama qoslisaaleyaha soomaalida waa tiraahdaa maxaa caqabadaayo oo kaa horyima intaa ku jirtay loolanka positionka ada ku fadhid wallaahi waa runta maadaamaan qof hooyo ahay dad markii sababta aan u cararay ama positionkan aan ugu cararay waxay ahayd ninkii noo ahaa city councilka ayaa iscasilay oo yidhi ma sii joogi karo ma sii wadi karo shaqadan marka maadaama aan dad badan aqaano telefoonkaygu aad buu maaragtay busy u noqday dad badan isoo waceen marka waxaan ku yidhi decisionka ama go-aanka ma aha midaan keligay gaari karo waa midaan horta aan kala tashan karo faamiligayga markaan la tashaday ciyaalkayga wiilkayga ugu weyn wuxuu yidhi hooy ha samaynin sababtoo ah qof baa tahay madow dumar ah ama muslina marka waxaa laga yaabaa dhibaatooyin badan inay kuu timaado markaad albaabada garaacayso ama dadkan cadaanka aada la hadlayso labada yaryar ciyaalka wiil ka dhexe iyo gabadha yarna waxay yidhaahdeen may samee had do it marka waxaan ku yidhi 3 out of 1 saddex baanu nahay adiguna qof kaliyaatay marka dimuqraati baanu nahay so that's the reason ama sababtaas awgeed baan maaragtay aan idhi waan u cararayaa positionkan marka albaabada run ahaantii markaan garaacay dad badan oo waxaa jira aanan rabin inay arkaan qof madow ama aan weli u diyaar ahayn inay arkaan qof madow inuu u fadhiisto ama uu noqdo afhayeen magaaladooda ama degmada ay degan yihiin laakiinse waxaan ka fahmay badankooda inay maaragtay si xushmayn ah ay ii diideen oo yidhaahdeen raallihow maaragtay ama ma food garayno ama maaragtay uma diyaarihii hadda busy baan ahay so laakiin waxaa ka badnaa intii maaragtay rabtay inay arkaan maaragtay qof ka duwan dadkii hore u fadhiisan jiray maxaa la yidhahdaa golaha guddoomiyaasha golaha dowladda hoose dadkaasaa fara badnaa oo qof walba maaragtay igu dhiira geliyeen igu yidhaahdeen aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan eed maaragtay aad rabtid inaad ugu carartidan waanu ku support garaynaynaa ama waanu ku maaragtay footeynaynaa waa gartay safi haye waxaad u tartamaysaa golaha deegaanka magaalada Lewiston waxyaalaha inta badan intaad tartamaysay ama aad ku jirtay arrimahan maxaa kaa hor yimid markas dadkasta aan la joogo english markasta ku hadlaan so it's so I don't always speak I don't always dad badan oo soomaali ku hadla ma jiro meesha especially meeshaan ka shaqeeyo ama iskuulka aan aaday ama mesela wax kasta aan sameeyo dad english ku hadlo unbaan yaan ag jooga so af soomaaligay iga dhimanaya waa isku dayay so I'm sorry though but meeshan maxaa ugu ordayaa city council dad badan ay dhahay ha ordin because Lewiston iyo deeqa meeshay degan yihiin way kala duwan yihiin because Lewiston maxaa lagu yaqaanaa dad badanaa meel u orday oo gaale ah oo cadaan baa meel u orday dadkaas dad xun bay ahaayeen oo dadka soomaalida meesha Lewiston degan baa wax xun bay ka sheegeen amasana maxay dhaheen gurigiina ku noqda oo meesha ka imaateen soomaaliya ku noqda kuma rabno cuntadeeni iyo shaqooyinkeeni wax badanaa naga qaadanaysiine kuma rabnee naga noqda dad badan oo meesha ku dhashtay oo cadaan baa yaa in badan nagu dhahay so and Lewiston meesha hadda aan degan yahay soomaali amasana Congolese adi dad Africa ka imaaday baa joogo and way soo badanayaan every year way soo badanayaan but government-ka the city council
there is not representation dad u eg dadka loostan joogo ma jiro so and aniga ruuxiya 23 aan jiraa and hadaan jaamacad ka soo baxay shaqo wili waan dayanaya but also dadka loostan joogo wax government ka they're not very involved in the government you know and where is they need to be? Ha but even though dad badan gaaladana wax naga noqdo shaqadeena naga qaadanaysa duwayleeyeen baana kan wax kama sameeyeen waan iska fadhina wax ma lahno so aniga baan ani hooyadeed iyo laba wiil yar baan yaan la degan yahay so hooyada in badan maxay dhahday Luustan waa lagu yaqaanaa inay dadkeena oo kale Soomaalideeni ama dadka madow ay jecleen so ha u ordin meel am gabar yar baa tahay weliba gabar baaba tahay you know hidil bisaal bay tahay markaa so maxayna iska dhaafay dhahday orod meel kale wax meel kale ka shaqee but state court dan Lewiston wa hal meel but state court dan ba ka weyn in dadka state court dan joogo ba ay qana ay dhahayaan u orod ama sana adiga waan ku baahanahay Lewiston inay isbedesho way adiga change ke so u orod ay dhahayaan so so before I made an ordin before school kan u orday mar and school kana wa meshas wan ka dhacay bar hadana sanad baan iska dhaafay nin congress u shaqay u orday baan u shaqeeyay so hadana sanad kana wan ku soo noqday ina meel kale u ordo Lewiston committee so election kana maxay in November and I'm really excited because wax badan inaan sameeyna way jirtaa and dad badan ay fiirinayo oo inaan guuleysto rabo so insha Allah hadaan ani aan si fiican u shaqeeyo aan guriha qaraac lahay ka warda aan deeqa dhahday aan gaalada la hadlay gaaladana si fiican waan u hadli karaa maasha way aad iyo aad u mahadsan tahay Safiyo Khalid dabcan waxay u istaagtay oo ay u gashatay kabaha u gashatay waa inay codka dadkeeda ay meeshaas u tagto isla markaasna sharciyada la baas gareynaya ay ka mid noqoto dadka goobjoog ka noqon doona mid ma ku daraa ha mid aan ku daro aniga iyo Safiyo labadayaduba waxaanu qaadanay program la yiraahdo Emerge Maine waa program aan siya takhasus dumarka dimuqraadiga ee raba inay u cararaan office marka iskamaanaan gelino iskamaanaan cararino maaragtay laakiin waanu haysanaa wixii waxbarasho ah ee looga baahan yahay inaad u aratid gobol sida maaragtay albaabada loo garaaco sida aad u sameynaysid maaragtay sawirro ama advertisement ama hayeesis aad u sameysanayso marka taasna waanu haysanaa oo maaragtay oo lix bilood aanu kusoo takhasusnay sida loogu cararo office public office ama waxaan leenahay Safiyo guuleyso sida deeqo kale u guuleyso Cabdullaahi Axmed waxbarashadu waa furaha kaliya oo qofka kaba sida hadda ay noo sheegtay Safiyo waxay tiri waxbarashadayda markaan dhameeyay waxaan ku dadaalay inaan dadkayga u adeego ardayda aad waxbartaan maxaa kaloo ka haysaan dadka oo difaaci doona runtii ardayda guud ahaan ardayda gobolka wuxuu ku jiraa gobolada ugu waxbarashada wanaagsan Maraykanka gobol ardayda waxbarata maahan kaliya waxyaabaha akademiga laakiin karakterkooda ama dabeecadoodu ay wanaagsan tahay ay soo saaraan marka gobolka guud ahaan waa gobol waxbarashadiisu wanaagsan tahay ardayda Soomaaliyeed haddaan ku soo laabto iskuulada ka qalinjabiya runtii ma ahan sida aad ku arkayso Safiyo kale maahan arday dareemaya inay soo galooti yihiin waa arday dareemaya inay wax u qabtaan ummadda oo weli aaminsan in ay maahan kaliya inay wax u qabanayaan dadka soo galootiga ama Soomaalida ama Muslimiinta bal ay noqon karaan hoggaan ay u noqon karaan meesha ay joogaan marka waxaan arkayaa Safiyo hadalkeeda waxaa ku jira oo kale dad badan oo madow iyo dad badan oo soo galooti ah dadkaasoo dhan Soomaalida haddaad aragto haddaad tagto masaajidda Soomaalida ay leedahay Muslimiinto dhan Soomaalida la joogaan Soomaalida masaajidda furta oo dadka kaloo dhan meeshay Soomaali joogto bay joogaan haddaad aragto dadka hoggaamiya waa un mid ay Soomaali doorato ama Soomaalidu waxay hoggaaminayso marka Soomaalidu runtii waa dad iyagana isku duuban
dadka ay hoggaamiyaan baalka geliya oo soo dhaweeya oo hadaad masaajidda sidaan iriba hadaad masaajidda tagtaad garan kartaa waxaa ciraaq jooga waxaa jooga dadkan walaalaha kale afrika ka yimida jooga waxaa jooga afghanistan jooga waxaasoo dhan ay soomaalida u imaanayaan ay soomaalida hoggaaminayso marka runtii inkastoo nasiib darro tahay burburkii waddankeena ku dhacay haddana soomaalidii dibadda timid khaasatan gobolkan waxaan dhihi karaa waxyaabo badan oo horumar ay sameeyeen dhanka waxbarashada hadda inkastoo durata waxaa iskuulada ka qalin jabiyey iskuulada saddex iskuul ee high school ee halkan ku taalo iskuulada mid ka mid a nambarka koowaad waxaa ka ahaa gabar soomaaliya gabdho kaloo soomaaliya oo gabdhahan aada u amaanaya waxyaabo badan oo aada iyo aada la taaban karay sameeyeen marka runtii waa guul aan dhihi karaa waxaana filayaa inay soomaalidu generationkan safiyo iyo inta la jiilkeeda ah in ay ku guuleysan doonaan in ma aha keliya inay soomaalida hogaamiyaan laakiin inay humanity-ga ama gobolka ama ay ku hogaamiyaan meelo halkan ka wanaagsan oo ay tusaan maxaa tiraa wanaagga ay bikaas waxay yaqaanaan eastern culture ama dhaqankii bariga iyo dhaqankii galbeedka iyo intii u wanaagsanayd waxay kaloo noqon karaan waxay leeyihiin mentality-ga soo galootinimada oo ka duwan dadkii hore u jooga waddankan ka duwan oofahanka labada dhaqan iyo wanaag waxaa jirta dad waxbarashada halkan markii la keeno ama da kale ha ku yimaadeen ama waxbarashada markii xoogaa sii wada la qabsan wad adday aad luuqada ha ahaan lahayd caqabadahaas ka horeeya way jiraan oo runtii ma dhihi karo laakiin boqolkiiba boqol ardada soomaalida waxay yihiin maxaa tiraahdaa kuwa ku guuleysta waxbarashada sida ahaan jirtaba waddankeenii markaan joognay deeqay anigi waa ka warrami karnaa way jirtay arday aan waxbarashada ku wanaagsanayn ama si duwan wax u barta oo aan ku wanaagsanayn masalan fasalka sideedaad fasalka sagaalaad markuu ardaygu yahay qaar waxaa jira dhihi jiray la dhihi jiray war garaashka tag waxbaro oo meel farsamada gacanta wax ku baro suuqa wax ku gad marka maahan traditionalka ama academiga ama dhanka waxbarashada in qof walba ku guuleysta ma ahan laakiin haddii loo fiiriyo taxadiyaadka ama dhibaatooyinka haysta soomaalida guud ahaan iyo ardada haddii loo fiiriyo iyo heerka ay joogaan ama boqolkiiba inta wax baratay ay guuleysatay haddii loo fiiriyo runtii waxaan dhihi karaa waa guul weyn generationada soo socotana maarat waxay samayn doonaan arrin kasii wanaagsan waa gartay waxaan kula talin lahaa cid kasta oo waxbarashada ka seegsegtana inaad la socosiisaan waalidka si aad wax kale ugu abuurtaan deeqo waxaad ka sheekaysay jaranjarooyinka soo martay iyo waxaad usoo xusul duubatay kursigan maanta aad ku fadhidid kursiga waad ku fadhiisatay waxaad tagtay meesha xanuunta laga sharciyada laga baaskareeyo ama lagaga socodsiiyo sharciyada soomaalidu gobolkan degan iyo waxyaalaha caqabadaha guryaha hadday ka haystaan iyo hadday nolosha kale ka haystaanba maxaad u qabateen oo adugu aad miiska u garaacday intaad joogto xafiiska kolley maadaama aan meesha aan fadhiyey muddo ka yar adigu ama lix bilood ku dhow hadeerto ama aan ahayna qof ku cusub councilka waxyaalo badan oo waxaa jira qolyaha kale ee guddoomiyaasha degmooyinku ayaan garan karaynin sababtoo ah dadka immigrantka ah ama dadka madow dhibaatooyin ama waxaa jira waxyaalo badan oo ka hor joogsanaya inay noqdaan ama ay achieve gareeyaan maaragtay waxyaalaha ay u baahayn sida hadday noqoto guryaha oo kale haddii ay noqoto waxbarashada oo kale haddii ay noqoto maaragtay for example kasoo qaada tusaale degmadan anagu hadda deganahay waxaa u badan dad maaragtay dhaqaalahoodu aada u hooseeyo hadday noqoto guryo lahaantana aan guryo aanan lahayn marka waxaweeye waxay degan yihiin guryo ay ka bixiyaan maaragtay kiray bixiyaan marka waxaad moodaa in ay magaaladu ay kala jaban tahay ayna u kala jaban tahay koonfur iyo bari
marka bariga uu yahay meesha dadka taajirintu ay degan yihiin aanan fahamsanayn dadkan maaragtay comfort-ta degani sida ay dhibaatada ugu nool yihiin ama ay maaragtay ku adag tahay inay cunto iibsadaan ama kiradooda iska bixiyaan ama maaragtay ay helaan guriyo raqiis ah marka waxaanu sameynay wax la yiraahdo council goals ama hadii aan af Soomaali ku tarjumo ahdaafta maaragtay soo socoto oo kale soo maaha thank you Abdullahi taasoo aanu ka dhignay haddii loo baahdo in la dhiso guriyo kiradoodu ay hoosayso si ay dadkan u awoodaan waa in laga dhiso magaalada oo dhan ma aha in lagu kuuso ama lagu koobo guryahaas district 5 ama degmada shanaad maxaa dhacay maxaa yeelay dadka degan degmada koowaad ama labaad ama saddexaad ma rabaan in loo keeno guryo maaragtay dhaqaalahoodu hooseeyo sababta oo ah waxay hoos ugu ridaysaa qiimaha guryahooda soo taas horta waa number one goalka aan geliyay sababta oo ahna aniga taasoo bandhigay oo idhi looma baahna in hal meel ugu kuuso the other ta kale waxa weeye state canmain waxaa xashiishada ama marwaanada waa legal ama waa sharci haddii aad u haysato caafimaad marka again waxay damceen in wixii laga furayo dukaamo oo dhan ku saabsan xaggaas in laga furo dhinacan degmada shanaad waxaan jeclaan lahaa inaan wax iraahdo dadka walaalahay soomaaliyeed especially khaasatan dadka waddanka jooga oo aan iraahdo runtii muddo dheer ayaa waxaa lagu jiraa dhib iyo colaado iyo dhibaatooyin fara badan dadkeena qurbaha jooga anoo maxaa tira walaalahay dadka soomaaliyeed ee soomaaliya jooga waxaan rabaa inaan iraahdo niman yahow ama dad yahow colaadana way dheeraatay ha la qaboojiyo ha laysu yimaado ha la heshiiyo nidaamka ha lagu daro nidaam siyaasadeed sidoo kale anigu waxaan leeyahay inaynu isu tagno aynaynu is-urursanno haddaan soomali nahay inaynaan wax wada qabsanno maxaan ku dari lahaa anigana inaan isku imaano or for a better future for Somalia aan dihi lahaa aan dalkeena mustaqbalkiisa ka tashanno waa yahay barnaamijkeena qurbajoog idan kaga imaanaya magaalada Portland gobolka Maine ee dalka Mareykanka inta ayaanu ku soo afmeerayna barnaamijkeena waxaa maanta marti ugu lahaa Cabdullaahi Axmed oo ka mid ah bahda waxbarashada deeqa dhalac oo ka mid ah golaha deegaanka magaalada Portland iyo weliba Safiyo Khaalid oo iyadoona u tartamaysa golaha deegaanka magaalada Lewiston barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil barnaamijkan barnaamij laba intaha waa dibdoon oo kulmi doona waxaan kaga tagayna asalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh